bilaa uga filmkan waxaan u arkayna haweeney waayeel ah oo ku mashquulsan ba qudita dhulka faagideerta kadib xaqa ka soo saareysa basanduuq qadiimi ah kadibna bilaabaysa inay balaay akhriso sanduuqina haatan soo saarnaysa gaarigeeda meeshina ka soo kaxaysanaysa intaas kadibna arkayna laba dhalinyaro saaxiib ah Eric iyo Sean oo ka doodayaba Eric saaxiibadiisa oo ka xanaaqsan hase haatan Sean oo Eric kula talinayaba inuu aado la hadlana balse uu mid u sheegayaba in gabi ahaanba saaxiibadiisa hadalkiisa ba doonaynin isla maqaadan sidoo kale waxa imaanayaba nin track driver ah oo reey lagu magacaabo meeshana ka soo doonta cashadiisa maqaadan ay ka shaqaysaa Edin gabadh lagu magacaabo oo ahba gabadha Eric saaxiibada la ah reey ninkii ahaana haatan dalabkiisa uu keenaysa Edinse oo shaqadeeda ka soo baxday ka soo kaxaysanaysa meesha baaskiilkeeda intaysa gurigeeda u sii socota waxay la kulmaysaaba Eric oo doonayaba inuu la hadlo gabadhaan wadahadalkoodiis intay wateen reey ninkii oo midba gaarigooda soo istaajinaya weydiinayana in xaalkooda uu fiican yahay waasu guu sheegayaba in okay yihiin isla buuntadan haatan ay taagan yihiinsa haweeneydii goor hor bilow filmkan soo arkayna oo midba shil ku gelaysa buuntadan reysi oo mid isku dayaya in haweeneydan uu caawiyo ku guuleysanayana dhexdooda in haweeneydii ka soo saaraan gaarigii meesha ka laadlaaday halka haweeneydan reey ka dalbanaysaba in sanduuq meesha ugu jiraba uu soo saaro nasiib xumase kolku gaarigii soo galay haatan sanduuqii waa midba iskiis isfuraya masas fara badan ay ka soo baxayaan qaniinayna haatan reey ninkii ahaa gaarigiisa ka laadlaaday meesha ugu dambeyntii oo midba biyihii ku soo dhex dhacaya haatanse masaskii faraha badnaa waa kuwa si toosaba adduunkiiba ka musaafurinaya reey xoogaa iska dibsa goobtii haatan shilku ka dhaca waxaa soo gaarayba booliiska baaritaan uu galayaba meydka reey webigiisa ka raraadiyeen ugu dambeyntii helayaba meydka ninkan oo ah mid jirkiisa dhanba qaniinitaankii masaska ay ka muuqdaan si la mid waayishii mid idin xakaab ku geeriyoonaysa halkaasna waxaa uu imaanayaba gabadha ayeeda u tahay siisi oo haatanba ka murugaynaysa dhimashada ayeedeed ka furanaysan haatan waayishan xirsigii qoorta ugu xirnaa intaas dibsa siisi weydiinaysaba booliiska sanduuqii ee ayeedeedu wadatay waase kuwa tusayba sanduuqii haatanna uu yahaba gebi ahaanba mid ebera intaas kadibse meyd reey oo la keenay goobaha lagu xanaaneeyo ninkii ilaaliya kaa meesha oo taleefkiisa ku hadlayo mid maqlayaba qolka meydkan uu ku jiraba oo dhawq uu ka soo baxayo soo aadisa meeshii meydkii fiiriyey waxba ka weynaya ku hadalkii taleefkiisna dib ugu noqonaya isagoo soo hadalkii dhammaystay kolkuu soo eegaba sariirtii uu meydka saarnaa waa mid baxaggaaba ka weynaya meelihiisa intuu egeegayay waxaa soo weeraray haatan reey ooba balaaya ku dhex jirto xaggaanaba ku dilaya ninkan dhinaca kale mid ka mid raggii booliiska waa kuwo gaarigii tareega ahaa uu lahaaba reey ka soo kaxaynaya meeshii gurigiisan haatan keenaya ninkan booliiskaasi waa midba guriga ninkan ka dhex maqlayaba dhawq ka soo baxaya intuu isagana meelihii egeegayay waxaaba soo weerarayaba balaayadii reey ahaa meeshaana qudha uga jaraya dilidiisa kadib foolkiisa ku sawirayaba calaamadii maska oo kalay subaxdiisi xagtay gabadhii eerin ahayd oo mid su-aadiisaba qubuuraha aabaheedii dhintay intaysa meesha joogta arkaysaba tareeggii uu lahaaba ninkii reey ahaa ee dhintay shaqadeediisa dib ugu soo noqotay haatan arrinkii u sheegaysaba gabar saaxiibadeeda rijeel oo meesha kala shaqeeyaan hase haatee rijeel oo midba aaminsaneynba gabadhan ay waxay ku hadlayso qiyaasaysana inay isku dhex yaacsan tahay intaas kadibse koox saaxiibaha oo eerin hogaaminayso rijeel ereg iyo shoon lagu kala magacaabo oo kuwa dhanka har xaggaas ku taala su-aada si ugu qabaystaan edinse uu mid xilligaa saaxiibkii dereg u soo jeedinaysaba inay aadaanba siisi gurigeeda si ay ugu soo tacsiyeeyaan ku soo hadal qaadaysana sidoo kale inay indhaheeda ku aragtaba rey taraaggiisii uuba qof kaxaysanayo hase haatee ereg oo midba isagan arrinka aan aaminsaneyn u sheegayana in haweeneydii dhimatay gurigeeda uusan u soconba maadaama ay ahaydba habar saaxiirad ah seherka iyo howlihiisan uuba gebi ahaanba aaminsanaynin waxaar kadibse waxaa meeshii ugu maanayaba rigi mid ka mid a saaxiibadooda la socotinayana in meydkii reyba uu ka mid qaba goobtii xanaanada edinse uu xaqiiqsaday in meesha waxay ka qaldan yihiin oo mid go'aansanaysaba in guriga siisi ay soo aado iyadoona haatana keliya la socdaanba fiki iyo rijeel halka erig wiilkii asigana uu haatan soo daabkacayaba sheen wiilkii ah oo cabsan xaggaasna u imaanayaba garaash uu lahaaba ninkii dhintay ee rey ahaa intaas kadibna ogaanaynaaba in shaan uu dhalaba rey balse kulkuu hooyadiis uureeyaba uuba ka tegaba hooyadiis intaa kadibna bilaabayaba in garaashkii uu burburiyo intuuse garaashkii jibinaya arkayaba sawirkiisa xaqiiqsanayna haatan in aabihiisba uu ahaaba mid jecel iyagoo sixiligaa soo galay qol meesha ku yaala arkayaba dhiig meeshaas daadsan haatanna rey ninkii ahaaba uu qof ku dila meeshaan ka baqayse ka soo qaadanaya xaggaas gaarigoodii dhinaca kale saddexdii waa ku ugu dambeyntii soo gaarayaba guriga siisi soo gelidiis arkayaba in gurigaanba uu yahaba mid isaganama balaaya ka wada raaracdo albaabkiisay gargaraaceen cidba ay ka fureynin go'aansanayana inay gudaha u soo galaan intaysa meeshii fiifiiranayeen arkayaba sawiro farshaxan oo meel kasta derbiyada ka midaba ku dhegdhega intaysa goobtii egeegayeen waxaaba meeshii ka soo baxayaba siisi u sharaxaysana haatan sababta sawiradaas meesha uga dhegan yihiin u sheegaysana in ayadiidba ay ahayd habar saaxirad ah edinse waa mid xilliga siisi weydiinaysaba sababta goor hore ee booliisku waxay u weydiinaysaba sanduuqa iyo arrimihiisa waase mid edin keligeedba qol soo gelinaysa u sharaxaysana arrin kastaba oo ku saabsiisan ayadeed u sheegaysana in ayadeedba ay sixirkeeda iyadoo isticmaalaysaba ku soo afduubataba koox sheydaama ah u beddeshana qaabkii maska oo kalay habeenkiisa ay shirka gelaysa ayba doonaysaba in sheydaamadanba meel ammaan ahba ku soo hubsato xilligaasi edin oo mid la socodsiinaysa gabadhan in meydkii reeyba haatanba lala yahay arrinkiisa mid aad ugu sii welwelsiinaya gabadhan qiyaasaysana in maskii sheydaamada ahaaba ay haatanba rey jirkiisa galeen kuna adeeganayaan dhibaatanaba bini'aadamka ay u geysanayaan hasaate gabadhan oo sidoo kale aaminsaneynba vudu iyo waxyaabaha la yidhaahdo waa midba ka soo baxaysa qolkii asxaabteedan u sheegaysaba in siisiiba haatan ay waalatay kadib markii ayadeed dhimatay iyagoose gurigii ka soo baxay meeshiina ka tagsi leh waa kuwa arkayaba gaarigii
adeegoodi oo wala daba gidiyay isla waqtigaas waxaa meesha iimaanaya ba ray ninkii ah oo ushiisa wata ka baqay saatan dib ugu soo noqonaya dhinaca guriga nasiib xumase rikki ninkii ah ba haatan oo ray gacanta ka goosanayo xagaasna ba kuma salaamayn adduunka halka eedin irijeelna ba aysan nabada guriga ku galeen una muuqda ray in gurigan ba uusan gali kareynin maadaama uu yahay mid haweenidi saxarada ahayd ba ay in sheydaamadan ay soo galaan isla meeda xagan waxaa soo gaaraya erik ishaan marka la salaabada wiil waa kuuba in jafarid kaga baxsanay ba ray ninkii ah oo isagana meesha ba ku sugnaa nasiib xumase ray ninkii ah oo silsiladiisa isticmaalaya waan ba haatan daqada kala soo baxaya ba wiilkiisii oo dhalay halka erigna uu isku dayay ba in saaxiibkiisa uu badbaadiyo iyagoo isku dhawaaday in la dilo gabadhii erin ahayd ba waa mid maxabad uu gelinaysa ninkan kolka kadibna qiyaasaya ba in haatan ba ray ay ka guulaysteen marka lase meeshii waxaa ka soo muuqanaya ba ray haatanna si xun u dhaawacaya ba wiilkiisii nasiib wanaagsa dhaawiciisii haatan ba ay ku guulaysanayaan in guriga ay soo geliyaan dhaawiciisa oo darnaa ugu dambeyntii shan waa mid xagga ku geeriyoonaya intaas kadibna erin oo midba gabadhan weydiinaysaba hadday garanaysaba xal ay ku joojin karayaan ba ray siisiisa oo mid u sheegaysaba in waxyaabaha sixirada ku saabsan ay waxba ka aqoonin balse hal qaab ba ay taqaano qaabkaasna ay tijaabin doonaan si ay isu tijaabiyaan arrinka u baahan yihiin ba qof meyd ah edinse waxay soo jeedinaysaa xilliga inay isticmaalaan ba meydka shan halka erig irijeelna ay diidayaan ba inay ka qayb noqdaan ba arrinkaan ay samayn rabaan intaa kadibse siisi iyo edin waa ku bilaabaya ba howlihi sicirka dhinaca kale ray waa mid ba gurigan intuu silsilad ku xira ba gaarigiisa ku jiidaya arrinkaanoo sababa in qayb ka mid guriganba uu jibiyo burburka alwaxadiisa ay keeneen ba in siisi gabadhii ahayd ba uu mid ka mid alwaxadiiba lugta uga fadhiisto halka edinse ay isku dayaysaba inay caawiso gabadhan nasiib xumase ray uu haatanba soo gelaya gurigan siisi uu midba meydkii shanba midii la dhadhacaysa tanana sababtaba in rayba uu isagana dhulka uu ku dhadhaco nasiib xumase ku dambaysay in midi uu qoorta kaga gooya gabadhan halka edinse ee faranjaleed kaga baxsanaysaba ray meeshaasna ay gaarigii ka qaadayaanba saaxiibadeedii hase haatee ray isagana waa midi gaarigiisii ka soo dabkaxaysanaya intayse isbursanayeen gabadhii rajeel ahayd ray waa midba silsiladiisaba rajeel u soo gelayso iskunudaya xilligaaba inuu dhankiisa u jiito halka edenna ay taabamideedana jiidayso iyadoo si labadii gaari u dhexaysay ugu dambeyntii rajeel waa midba xaggaas geed uu ku dilayo labadaasi oo haatan ka soo aray kooxdii waa ku ugu dambeyntii soo gaarayaba dhammaadkii waddada kunudayaba in agtooda ay uga baxsadaan keentiina dhex cararaya iyagoo si nafsadooda la cararaya mar kale ray waa midba meel biyaha kaga soo baxaya mar kalena soo weeraraya labadan haatanse labadoodaba ay xaggaas ku kala go'doomeen edinse oo meel ka mid a qabuuraha dhex warwareegaysa mid ugu dambeyntii soo gaaraysaba goobtii uuba rayba dadka uu soo dilaba kusoo xaraysan jiray waxaar kadibse goobtii ay ku sugnayd waxaa soo gaarayaba ray waas mid xilliga ugu dhex dhuumanaysaba sanduuq meydad ay ka buuxeenba oo meeshaas yaalay haatan rayba uu sanduuqa soo gelinayaba erig ninkii ahaa gabadhaas oo qiyaasaysay in erigba uu yahay mid dhintay oo midba indhihiisa kala furaya haatan qaylisa ay qaylisay waxaa maqlayaba ray soona aaday haatan sanduuqii dhammaystirayana erig ninkii ahaa intaas kadibna ray bilaabayaba inuu balaayo akhriyo gabadhiisa edin ahayd oo midba meeshay ka soo baxaysa gadaalna kaga imaanaysa ninkan isku dayaysana inay midi ay geliso balse ku fashilmaysa arrinka taa bedelkeedna ku dhawaataba iyadii in la dilo nasiib wanaagsa xilligaaba lala qamri ahba ku gubaysa ninkan dabkiisa u muuqdo mid aan waxba ka dhibaynin welina wadaba weerarka uu ku yahay gabadhan iyadoose haatan quus taagan waa midba furihii sanduuqa saaxiradiiba ku taagaysa tanuna ku sababta ninkanba in dhulka uu ku dhaco jirkiisana ay haatan ka soo baxayaanba masaskii shaydaamada ahaa bilaabayan haatan gabadhan inay weeraraan nasiib wanaagsa gabadhan ugu dambeyntii ka soo baxsataba goobtii ninkan waa midba ku soo xiraysa albaabkii iskunudayaysana inay qaadataba gaariga ninkan balse mar kale ray uu ka soo doobaxay waa midba ka cararaysa meeshii keyntiina kaga dhex dhuumanaysa halka ray isagana u yahaba mid raadinaya ugu dambeyntiisa gabadhan oo gaariga ninkanba gacanta ku dhigtay waa midba dadarsiinaysa gaarigii xaggaasna bugdilaysaba balaayadii ray ahaa goobtiisa ay kasii tegaysa gabadhan haatan meydkii ray waxaaba ka soo baxayaba masaskii raadina u ahaba qofkii kale ay maamuli lahaayeen malaha waa adiga filimkiina waa mid xaggaa ku dhammaanaya aad baad uumasan dadabashada soo gaartila gabagooda cusmaan oo idan filim kale nabadgelyo